dooxada ceelamaana dowladda galbeed ee magaalada Xeer Gaabo waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran taas oo lagu caleemaysaarayay Chief Aqil Geese Chief Aqil Ismaaciil Muuse oo ka mid noqon doona Chief Aqilada gobolka Sanaag waxaana munaasabadan caleemaysaarka oo si heer sare ah loo soo agaasimay ka soo qayb galay uqaal Chief Aqilo Salaadiin Boqoro aqoonyahan wax garad haween iyo marti sharaf kale oo tira badan waxaana ugu horeen baalkaasi ka hadlay uqaal Chief Aqilo Salaadiin waasi oo dhamaantood ba sheegay inay garab taageen isla markaasina la shaqeyn doonaan Chief Aqil Geese Chief Aqil Ismaaciil Muuse iyo halkaasi ka soo jeediyay kelmado dardaaran iyo duco isugu jira Chief Aqilka waan u duceynaynaa Ilaahay xilka loo gartay ee Ilaahay u gartay ee ummaduna raacsan tahay in Ilaahay ku asturo waan u duceynaynaa leeyahay Geese Ismaaciil Muuse waxaan ugu maanta ugu habalyeynaya Chief Aqilnimada loo doortay waxa doortay marka hore oo u gartay reerka uu ka tirsan yahay qoyska uu ka tirsan yahay annaguna waa ku taageernay si buuxdaan ugu taageernay gobolka Sanaag miyi iyo magaalo ilaa iyo daabiyad ilaa iyo miyi ilaa iyo heer gobol cid u kala hadhay ma jirto anana haddii aanu nahay Chief Aqilada kale ee ka horreeyay waa ku caana shubnay waa ku soo dhaweynaynaa waa kula shaqaynaynaa waa ugu ducaynaynaa insha Allahu ta'ala waxaan leeyahay waa ugu ducaynaynaa waa ugu ducaynaynaa Ilaahay ha la qabto waa la shaqaynaynaa diinta Islaamka waa amirka diinta Islaamka aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa uqaashuna kula shaqayn doontaa waa dardaaran maanta dardaarankaygu waxa weeye uqaasha gobolka siduu isugu keeni lahaa Ilaahay ha ku garab yeelo shaqadana uu qaban lahaa waxaanu ku soo dhaweynaynaa taageero hambalyo iyo salaan Chief Aqilka Geese Ismaaciil Muuse waana ku caana shubaynaa laba kitaab baanu ka filaynaa kii Ismaaciil Muuse ee soo jireenka ahaa ee maskaxda wanaagsan ahayd ee caaqilnimada wanaagsan ahayd iyo tii tabliiqa baryaya inuu noqdo sidii Ismaaciil Muuse midaabe u ah gobolka Sanaag iyo dhammaan Soomaalida degtay iyo inta taqaanday soo dhaweynayno xilka uu qabtay ee loo doortay ee loo igmaday ee meel dheer looga doonay ee loo soo gaxayay ee beesha u dooratay waa ku soo dhaweynaynaa annagu hadiyad baan Geese Ismaaciil aanu ku hadlaynaynaa haddaanu nahay beesha hadiyadaana waanu sheegaynaa waa faras faras baanu ku hadlaynaynaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay xilka maanta la saaray in Ilaahay fududeeyo waa baan Ilaahay uga baryaynaa aamiin Ilaahay xilka ha la qabto waa kula shaqaynaynaa waa kula shaqaynaynaa waa kula shaqaynaynaa Ilaahayna waa marag wax madashana waxayna isugu yimi inaynu la wada shaqayno soomaaynu ballan qaadin kulligeen ayaan maanta ku soo dhaweynayaa waan ku caana shubaynaa waxaan leeyahay Chief xilka aad u cimaamatay Allaah Ilaahay kula Chief Aqil Geese Ismaaciil Muuse waxaan leenahay soo dhawow Aqil soo dhawow waan kugu soo dhaweynaynaa gobolka iyo magaranaysaayay caaqilnimada lagugu caano shubayo maanta Geese Ismaaciil Muuse waa nin aanu naqaan waa nin shiikha beesha buu ku soo biiray bahda madax dhaqameedka waa loo baahnaa walaada nagu soo biira ama mashaayiikh lagu soo biirto na hogaamisa waa ilaahay mahadii mar haddii Geese loo gartay oo beesha u garatay in maanta Geese aynu saaro aad iyo aad ayaan idin la qaadanay idinkuna hambalyeynaynaa waana qaaday waana ku shubnay waana barbar taagannahay waana la shaqaynaynaa insha Allah wasalaam suldaanka guud ee beesha Ibraahim Isxaaq ee Sambuur Bari waxaan ku soo dhaweynaynaa bahda dhaqanka Chief Aqil Geese Ismaaciil Muuse waxaanu leenahay ku soo dhawow haddaanu nahay dhaqanka waa la shaqaynaynaa waa nin aad iyo aad u firfircoon ninkan Ilaahay baa doortay annuna waa akiidnay waa ku caana shubaynaa waa ku caana shubaynaa waa la shaqaynaynaa madax wuxuu ku soo biiray dhaqanka golaha dhaqanka
maxaysanunahay ma sii dayn doono sidoo kale waxa halkaas ka hadlay boqor maxamed boqor axmed ducale iyo boqor faysal ismaan braah oo labadooduba halkaas uga duceeyay jeef aqil kan xusub jeef aqil kaysa jeef aqil ismaaciil muuse isla markaasina goob fagaara si wada jira duubka ugu xiray masraxa jeef aqilnimada iyo madax dhaqameedka Soomaaliland sharaf bay tahay dhamaanteena sharaf bay u tahay inaynu ka soo qayb galno xafladan bilan ee boqoran ee baraaya xijaaban ee aynu ku caleemasaarayno jeef caaqil kayse jeef ismaaciil muuse walow dardaarmi mayna kayse ammaan iyo buunbuunin iyo ku daraan dar midna uma baahna waa jeef caaqil kayse aynu ka wada dharagsanahay waa jabadkeennii hore waa shiikheennii dambe waa maanta oo uu jiifkeennii yahay waxaan ka baryayaa inay noqoto mid taranta oo tanaada oo loo aaya oo ina midaysa oo ina mataanaysa oo aan ina kala qoloqolayn oo aan ina kala guriyo guriyeyn oo mid inaga dhigta weliya diirkeeda u fadhinaa oo aynu maanta isugu soo baxnay inaynu muujinno taageerada aynu hayno jiif caaqil kayse ismaaciil muuse oo maanta loo doortay jiif local authority-ga ceergaabo iyo jiif caaqilka cabdalla xaamud iyo jiif caaqilka habar yuuris bari kni walowba kiyaad jeceshahay dhaho halkii ismaaciil muuse iyo jaamac ismaaciil muuse ay isaga dambeeyeen ayaynu u caleema saaraynaa kayse ismaaciil muuse sidaasoo maaha dhammaanteenba gabagabadiina uu halkaasi ka hadlay jeef caaqil kayse jeef caaqil ismaaciil muuse uu halkaasi uga mahadceliyey madax dhaqameedkii iyo marti sharafkii ka soo qayb galay munaasabaddii san caleemasaarka madashaytan dadka ka soo qayb galay oo soo wajahay salaadiinta lugaasha shiifafka dhalinyarada munaasabaddaas iyo bogaadinti waan idinka aqbalay xilkii maaragtay ilaahay subxaanah watacaala anigana waxaan ilaahay idin weydiisanayaa walaalayaal inuu ilaahay ii fudaydiyo mas-uuliyadda intaas dideg khayr badan baa muuqda khayr badan baa muuqda khayrkaa badan muuqdana ilaahay subxaanah watacaala albaabo khayr ilaahay loo furo sidii aa arkayseenna walaalayaal waxaan qaadanaynaa kitaabkii ilaahay gobolkeennaas waxaanu qaadanaynaa kitaabkii ilahay baan qaadanayn ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu ilaahay noo fudaydiyo waxaan kale idiin soo jeedinayaa inaan mashaakilka faraha badan iyo balaayinka faraha badan xaaladda keliyataynu kaga bixi karnaa ay isaga tahay sidaa darteed horena waxaanu haysanay in waxbaan ka qaadanay inaan dhammaystiranno ilaahay fadligiisa waxaan wada qaadanaynaa maanta kow ka bilaabaynaa sakada oo barnaamij hore aan ka lahayn ee annaguna inaan quwayno dadweynaha kale gobolkuna ay nala qaataan talabaadna waxa weeye walaalayaal mashaakilka weyn iyo arrinta weyna ku habsatay ee magu leeyihiin iyadana waxaan soo jeedinaynaa oo go-aan ah reer waliba inuu buuggiisa caddeeyo iska bixiyo intaa marka ka dambaysana barnaamij islaamika aan ku kaxaynayno walaalayaal xoojinaynaa midnimada iyo walaaltinimada ummaddan muslimiin ummadda gobolkan ku nool iyo waddankeenna ilaahay fadligiisa waan ilaahay la kaashanayna cugaasha oo dhanna waxaan leenahay xayigaanu maanta qabsannay inaan wadagiijinay iyo dadweynahaynuba kulankaa weyn ee ilahay subxana watacala inu soo taagay iyo madashaasoo maanta kow ka ah iftiina u ah ummadda islaamka oo dhan ugu dambeyntiina jeef caaqil kan cusub jeef caaqil kayse jeef caaqil ismaaciil muuse ayaa halkaasi uga duceeyey guud ahaanba ummadda islaamka gaar ahaana ummadda reer somalilan barkhad maxamuud geediyi bulsha tv wararka gobolka sanaag